Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa Wasiirka Howlaha Guud ku wareejiyay naqshadda dhismaha xarunta Wasaaradda Ciyaaraha oo dhowaan ay soo saareen injineerada dhisaya. Wasiir Xamse ayaa uga mahadceliyey Wasiirka Howlaha Guud sida degdega ah oo ay u doonayso in xarunta loo hirgeliyo. Xarunta dhulkaas aad cabirteen iyo dhulka wasaaradda leedahay runtii waa ka weynta insha allah u shaqeynayna aniga kulli maalmahan waxaan ku mashquulsaneen kontaktyaal badan aan sameynay gabadhan waxaan yidhahdaa ama technical advisor dad ayaa diyaar noolahay marti in wax meel baana ma of course marka sana waa nin baanaan doona inaan nin waana buuxiyo fikrada waxaan waa hanti dowladeed oo waxaa laga dhisaayo oo inaki naftiina qayb weyn ka yeelan doonto oo maasiltiin kuli inshaallah. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaraddiisu shaqadeedu tahay inay dhisto xarumaha dowladda ee bulshada Soomaaliyeed loogu shaqeynayo. Dhalinyarada iyo sportiska naqshadii wasaaraddaas loo dhisi lahaa dhammaan maadaama ay naga soo codsadeen inaan u sameyno naqshad cusub xaruntii wasaaradda oo ay hadda si ku meel gaar u degan yihiin waa rabanay in naqshad qurux badan ay u samaystaan. Waxaa ilaahay mahadiisa maanta wasiirka noo marti ahaa waxaan ku wareejinay naqshadii oo dhamaystiran afar dabaq sidoo kale waxay ka kooban tahay afartaas dabaq 16 xafiis 4 hool 2 masaajid iyo baakinkii iyo qolalkii serfiska ahaa sidoo kale labadaas masaajid waa masaajidna haweenka masaajidna waa ragga naqshad aada u qurux badan waxay leedahay wiishkii sidoo kale jaranjaro haddii wiishka oo shaqeyn waaya ama cilad ku soo baxda fiyujarka waa meel dhamaystiran albaabadii safetiga iyo dhammaan marka waa wasaaradda howlaha guud iyadoo gudanaysa waajibkii ka saarnaa shaqadeediina ay qayb ka mid ay tahay waxaan injineerada unitkeena injineerada waa kaga mahadcelinayaa naqshada quruxda badan ee Cabdiqaadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho Sagal Siman Xasan Maxamed warbaahinta City.